bas aniga isaguna qofkii asada hadda wuxuu ku leeyahay ajinabi baan keenay maanta dhan buu shiino walaalo meeshan ceeb baa kasoo socota diinta ilaahow iga saar balaayaa ka dhacaysa ilaahow diinta nebi maxamed iga saar ninkan hadduuna hadda saacaddan la joogo waxa aniga aan rabaa lagu shaqeynaya hadii kale fuck everything up horta anaa ku baray wiilka ana iyo xaflad in meesha alla igu qabtaan rabaa aanu ma qabtaan ku yiri anaa cidiskiin baraya haddii wixii wax ka soo noqdeen waxa weeye cidda wiilashii hadda haystaan waa aniga adiga waxaa ka hadlaysaa meesha ma yaaliine lacagtii meesha kasoo xorotay baa inaa intaa gabar ridda farisisay baa lacagtii la tagteen oo lacagtii la dhacdeen kiradii hoolkaa la tagtay alaabtii muusikada lagu kirayaa la tagtay hoteelkii lagu kirayaa la tagtay waxa oo dhan waa kiiska iska waal baananu u arkaa lacagtii xoogaagii meesha kasoo xorooday aa isleedahay yaan lagaaga daba iman walaalo haddii aa qof wanaag raba tahay wiilashii anay ila joogaan anaana ku baraye de haddii kaalay xisaabtan oo xisaab bax oo wixii meesha kasoo xoroodayna la kaalay wixii kharash ana walaalo iska bixi haddii aad tahay qof waxa dhacayana hadda qof waxa dhacaya aad tahaye waxaan ku leenahay haniyey dad sharaf leh baa ahayd sharaftaada ilaasho sharafkeenu kala mudnayn dadkii ehelkaa ahaa oo markaa tigidka weyday aa kusoo cabaadayso tigidka kuusoo goynayay oo emailkaga ku jiro baasaboor lambarkaaga iyo magacaaga usoo diraysay baan anigu ahay marka walaal waxaan la kala mudnayn dadka laysma dhaho marka waxaan ku leeyahay walaalo sharaftaada shilin ha siisan baan ku leeyahay kaalay xisaab bax ehelkaagii baa waddanka wada jooga dadka la hadal kaalay xisaab bax maxaa lacagta xoogaaga ula cararaysaa labadii kun iyo dhowrkii boqol miyaa kula weynaaday meesha ka soo xorotay sida la sheegayso kaale xisaab bax hoolkii kiradii lacagtiisii baa lagu leeyahay tii muusikaa lagu leeyahay hoteelkii baa lagu leeyahay ma dadkaa rabtaa inaad ku jarto waxaasi waa sharaf jarro waa jirinnimo weeye marka waxaan ku leeyahay samcaddaada iyo sharaftaada uma fiicnee walaal ka joog baan anu ku leeyahay shiino culayo tuug tuug dhalay oo baastar ah oo nacala aabihii ku yaalaa tahay aniga iyo adigana lacag baad ka hadlaysaaye soomaali maxamed baa inan kala saaraysaa tigid baa xidanaan kuu jaray war tuug baad tahay oo khiyaanaalaad tahay oo garac baad tahay anaa hadda kuu sheegaye fucking baastar yahow facebook life haddaanan madaxaaga usoo gelin soomaali maxamed iyo wixii xafladda joogayna wixii xalay dhaca markhaati bay ka ahaayeen wixii waxaa sameeyna aduu ahaa adeer macan naag shilin sharafteeda sidoo kale daawaday waxaan cod idinkaga haynaa gabadhii lacagta u weruurinaysay hani uk isagana codka nala dhegaysta daawadayaal isaga intuu uu social media soo galay ayuu wuxuu soo caayay aniga wuxuu soo caayo kale hani markaa sababtaas mid kale gabadh walaashii inuu soo caayo oo mataqaanaa dee gabadh way dhashay gabadhna way la dhalatay wuuna qabaa weliba waa wiil xidinala ah oo dumaashigaya ah marka ma lacaytahani oo caayo waanana mariyo laakiin waaragahani baa waxlacagtii naga qaadatayd gabadhcaayohani xaqeediise shiino culey hadduusa raaligelin sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo bixin dee waa laisla joogaa adduunka marka codad baa laga hayaa waxyaaba badanuu sameeyey baa naloo soo diray wax kasta everything waa laga hayaa laakiinse inuu been sheego uu qof wuxuusan ahayn oo haniyo waxaasan ahayn ka sheego hani waa naag sharaf leh waa naag karti leh waa naag caruurteeda iyo reerkeedaba ka adag inuu aflagaadeeyo waa khalad hanina maaha fanaaniinta la dhaca shiino culo waa daaratay fanaaniin la dhacayo oo dhacday hore usoo dhacday maaha fanaanad la dhaco alxamdulilah dadkeedii baa jooga mana aha qof mataqaanaa loogu booteeyo jarmalka jarmalka haddaa aa ku booteynaysa waa deganahay dee jarmalka waxba kama qaadi karti waxna kama tihid iyadana waa naagsitiisanaana naagsitiisanaanahay ma fahantay marka walaalow waxaan kuu dhihi lahaa waad ku dhex waalatay adduunka ina culeyow waxa horta hani abaalkay kuu gasho waa hani horta qofka anigu waxaan ka yaabay qofku marka qof caayaysiid adi maxaa tahay adiga shalay ninkii hani daba cararayay ee faransiiska intuu halkaa ka fadhiisa u tegayay ee waxaan ku dhahay saa u daba socday inuu youtube ku shutay facebook life ku shuto rabay marba halkan adiga waa horta nin weyn baaba tahay camalkaaga kama dhammaado miyaa fanaan baa halkan maxaa tahaa ma dhiisaa ta mise bermutrata mise fanaanaa tahaa maxaa tahaa horta iyo sheeg waxaa tahay anigu waa fahmi laahay youtuber adata maa youtuberka ku ekaatid walaalow laakiinse kufurtu billaahi wallahi weligay umaan xanaaqisaa maanta u xanaaqay haddaad mar dambe aadan kasoo bixinin raaligelin iyo istomar iskaa wade waa laydla fahmay dee kaartadaa ciyaaraysanaa laydinla ciyaaray markaa hadaad raaligelin kasoo bixin
shacabka igana waxaan salaamayaa dadka ka wareersan waxaan eele xalay dhan shalay dhan lahaani miyaal dhacay han lama ali lama dhicin laakiin waa la rabay in la dhaco oo la gabagabeeyo oo cadamiyo dhan baa la hayaa marka gabadh walaashooda fanaaniin ugu mana horeysay fanaaniinta la rabay fanaaniin hore aan la xumeeyay oo la gabagabeeyay oo jarmalka lagu mataqaanaa la istaamariyay laakiin hani naag la istaambari kara maaba fahanteen ayadaa laba boqol oo kilomitrdii ka horeysa hani way ku fahantay waxay wadeenun bay ku fahantay kadibna waxay tiri lacagteedaan qabsanayaa xaqeedii bayna dhacsatay oo qaadatay ku fahanteen waxa marka qofka marka wixii uu rabay iyo istabamarintii ay u suurtageli weydo wuxuu keenaa sheeka ah inuu isagu dadka uu ku cara burburo uu mataqaanaa qofkii isku daya inuu ii sheegeen isagu cabaado uu kaga horeeyo laakiinse shiino walaalo horta wadan baa joogtaa sharci leh habeenkii hani wuu isku dayay inuu wax badan ku sameeyo inuu gilgilo inuu mataqaanaa ay niman badan isku dayeen in lacagta naga dhacaan oo ay damceen inay aniga boqol jeer shandadii iga xoogaan boqol jeer ay daba socdeen handadaad badan igu sameeyeen si xun la ii caayay wax kasta laygu sameeyey waxaan anigu mayihi dadka yani carta mayihi laakiinse wuxuu ay igu sameeyeen ilaahun baa xisaabi karaa si xuna waa layla dhaqmay horta laakiinse ballan waxaa uga qaaday hadduusan shiino culay ninka layla leeyahay youtubekan yar alla waalwaalana sidna ogow in lagaa xidhi karo oo meeshan ay tahay meel mataqaanaa waddan aan wax walba layskaga hahalin oo dadka laga cacaayin oo dadka wax kasta lagu dhihdhihin laakiinse gabadh horta gabadhna il oo fuliba fanaanad qaran ah oo ummadda dhani jecel yihiin ma aha in inta labaatan in laysku soo raaco la handado oo baaskoola looga soo baxo waa wax aad u edab daran horta runtii aadna way xun tahay laakiinse waxaas waa layskaga imanayaa waa layskaga dambeyn doonaa kadib hadalkii iyo gebagabadii maanta dhan hadalka la saarnaada ma wanaagsana hadalku adig gunta marka loo dhaadhaco mawduuca fiican laga hadlo wuxuu ahaa in sheekadan loo degay in hani la dhaca ayay ballantu ahayd niman badan labaatan nin gaadhaya oo kuma ana hani dhacaan laakiin hani way fahantay hani beentii maxaytaa dhicitaankii la dhacayay ayay ku fahantay markay ka fahantay hanina digtooni bay gasha wanaa caqli leh oo digtooni bay gasha marka intaasu baa lagu haystaa hadda hani digtooni bay gashay nimankii anigu laakiin wallaahi nasiib daro weligay isma lahayn wiilal soomaaliyeed ama oo idinla dhashay oo walaalihiin aytinka wallahi nimanka soomaaliya guri ay noqdeen in ay gabadh walaashooda la xintamayaan oo mataqaanaa usooshiyan inay lacagteedii usoo dhigtaan xaqeedii usoo dhigtaan taasaa horta xaqdara ah waxaan u rajaynayaa fanaaniinta soomaaliyeed ee hablaha weliba siiba ah ee mar walba qaar badan oo uurka ku haysta oo habeen iyo maalin calacalayo caadi kool kugu soo wacaya oo aan halkan kasoo tiri covid